ninka siriga amerikaanka joog waxa lagu yiri ka waran sidee la idin la dhaqbay way duuban tahay aniga ma duubin kama sameynayo laakiin wixii la sheegay inaan sheego xaq aan u leeyahay oo afka macnihii la igama qaban karo wuxuu yiri war meel baan la geeyay marka baan la saaray sida dumarka loola dhaqmo oo kalaana loola dhaqmay buu yiri sidee baa loola dhaqmaa marka dumar ii sheeg adaan ku weydiiyey sidee loola dhaqmaa meel baana la geystay marka badda dushiisa ah qol baana la geliyey sida dumarka loola dhaqmaana loola dhaqmay buu yiri intaasi markuu yiri malaha uu ka qoomameeyey aakhiruu jiraa ilaahay ha u naxariisto maalintaasi kadib maraykan wax kama sheegin ma beenaan sheegaynaa xasan sheekh maxamuud teeramkan teeramkii ka horreeyey ya teeramkan teeramkii ka horreeyey isagana 10 subaxnimo maalin diyaarad helicoptera lagu qaaday oo airborka fadhiday haddaa ogtiin haddii kale markabkaa la geeyey keligiis 3:30 markay ku beegnayd la soo celiyey maxaa lagu sameeyey ma ogna anaga madaxweyne dal dhan oo bilaa brotocola socda ma aragta Donald Trump hadda markuu Tel Aviv oy saaxiibo yihiin uu aaday brotocolkiisu uu la socday mise waa diidantaa Abiy Ahmed markuu xamar imaanayay ma bilaa brotocol uu ahaa waayahay ra-iisul wasaaraha boqorka Ingiriiska oo hadda tagayay meesha la yidhaahdo macnihii Kenya brotocol la'aan muu socday ilaaladiisu watay brotocolkiisu watay maxamed cabdillaahi farmaajo oo madaxweynihii ugu dambeeyay dalka soomaaliya bilaa brotocol muu socday ilaahay baan idinku dhaarinaya markuu soo degayana brotocol uu watay markuu baxadaya og xasan sheekh maxamuud keligiis nin keligiis socdaa dulduulaya baxaya degaya koree degee usilay koree degee aytiri gabadhii daanyeerko koree degee usilay koree madaxweyne baxaya soo degaya markuu baxaya aan loogeyn markuu soo degaya aan loogeyn keligiis socda ya waxa lagu sameynaya maadaa og war adacsiis lafta gareen soo madaxweyne goboleed maahan markuu xamar ka soo degaya brotocol uu wataa firiya Ahmed Cabdikaariye Qorqor xamar markuu imaanayo waad aragteen brotocolkiisi Saciid Cabdullaahi Dani xamar markuu imaanayo brotocolkiisi waad ogtihiin Muuse Biixi markuu og iyo meelaha istaaga iyo burco brotocolkiisu wataa Mustafa Cagjar la kadalika Ahmed Madobe la kadalika marka madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo intaan oo dhan madaxweyne u yahay maxaa brotocol la'aan dhigay can you ask yourself this question su'aashan kaliya ma isweydiin kartaa midda kale carab ma dimuqraadiyada ka jirta soomaalidu way wareersan tahay fiiri carabta islaam waay laakiin dowladaha ka dhisan ma dad isdoortaa ma dad bini aadanimada ixtiraamaa ma dad fiiri hadday bini aadanimo ixtiraamaan soomaaliya waa muslim dadka ku nool sacuudi arabiya xabadda oo xamar ka socota hoobiyo dhacaya ayay soo tarxiili jireen mise isku didanna warheedha laa ilaaha ilxaramkii aan joognaa iyo cafiya maya gabar umul ah naag hadda uur leh kulli waa la soo tarxiilayay haye bini aadanimo ma jirto xuriyatul qowl ma jirto dimuqraadi kama jirto ii sheeg waddan caraba doorasho ka dhacaysa oo macnihii sanduuq inta la dhigo qofkay rabaan ay doortaan can you tell me ma ii sheegi karta adiga annagana sidaasay nala doonayaan marka macnihii qofka hadal aan ogolayn marka uu dan ka leeyahay dalkaagii dekadahaagii iyo kheyraadkaaga iyo shidaalkaaga macnihii shidaalkan tirada badan soomaaliya haddii la soo saaro imaaraadka muxuu ku sugnaanaya sacuudiga soomaaliya ka dhow laamu waa laga dhoofin karaa easy hadda ma fahmaysaa marka wax kasta oo adiga horumarkaaga cunaqabataynayo meeshii loo mari lahaa way u marayaan sirdoonnadu waxay ku caan yihiin qofka markay fadeexo ku sameeyaan markuu dhinta kadib ay macnihii sheegaan dhacda noocaasaa dhacday 50 sano ka hor 40 sano ka hor 70 sano ka hor 80 sano ka hor wax jira waay hadda ma fahmaysaa marka isku soo wada duub isku soo ho soo wada duub madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud imaaraadka 24 saacadood telefoonkiisu uu qaban laayahay rabbiga ha caafiyo ma arkayse macnihii madaxa bararay markii ugu dambeysay annaga warka aan haynay kadibna suuxis ay ku dureen guddoomiyaha baarlamaanka ayaa wacay ma arkayse macnihii guddoonka baarlamaanka wuxuu wacay maanta wacay xalay damuljidid way ku daaleen haddana way waceen si ay macnihii warkiisa u helaan laakiin war waa laga waayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ilaahay waxaan u rajaynaynaa
إنه ربي عافيه سياسة والسكو قبان كرا لكن هذا يعافي ما تماده بحوي والسد عيا بكاس خوف وقف مسلمين الصوماليا وقدام بيتي مركا كل سعيد عبد الله الدني آيات وقادنا يان سوغينا يمدحوينا مركو يمادو دالك الصوماليا تلابوينك وقاد دونو هدي ماركيس وكان نقون دونو قرشا اللوسو ديبي يهدو فلين دونو كل انت كور ريسان قرحيا بدن والا ديارين دونا دادك مغالا دي مقدشة جوغا وحان اشيغيا قرحيا فربضان بالا ديارين ايا دمول جديد با الهي اسكو جيدي ايجا حد اسكو مقن تحدر موجيا مغالا دي مقدشة قوري كو يالا وقويق مقدشة انا حاوي ساكي واو قرحي قوري غاسي لامها امنيقا يدولة دا فدرالك ما شيغيسو اذا عدد مطو سيسو وحب ما صوبان ديغيسو ساسي حول لحين ملحان فيريا gurigan muxuu u qarxay marka guriga damul jadiid ah leh waxay ku diyaarinayeen qarax saak qarax iyo halaabay wakiil labaad toddobaad gudhiisi qarax iyagoo diyaarinaya guri ku qarxay damul jadiid habeen hore markay baar bulsho qaraxaasi markay seen macni la toogtay qofkii wax qarxinay saddexda afarta habeenimo qarax kala la diyaarinay guri nin cayra u leey ninkii ku qarxay haddana gurigan damul jadiid markay sa waqooyiga muqdisho ku yaal qarax lagu diyaarinay qarax daran waha isagu ku qarxay halkaas aan ku soo koobi doonaa hadii ilaahay uu ka raali noqdo xaaladu waa bashbash ilaahay markay sa umada ha gargaaro umadana ha is gargaarto nimca ilaahay keenay way roobabka yaan lagu caasinin ilaahay markay sa hadana aan tuugno nimcada inuu san niqma noogu bedelin ilaahay inuu markay sa umada samata bixiyo roobabkana markay sa waxyeeladooda ilaahay inuu halka nooga ekeeyo ilaahay isaga awood leh laakiin bahasha ma qurux badna puntland saciid abdullahi dani inuu ku guuleysan doono ayay u badan tahay kor waa lagu soo kala adkaaday xasan sheekh maxmuud imaaraadka waa looga soo adkaaday mooshina ma dhici doonaan mise ma dhici doonaan ma la isqarxin doonaa xamse ma la ridi mucaaradka ma la ridi damul jadiid ma la ridi xasan sheekh nafsadiisa ma lagu biyo keeni waa hawl kale muuqaalkan muuqaalka xiga kor waxaan idinkaga tegi doonaa lafta gareen lafta gareen ay noo saarantay annaga lafta gareen waxaanu leenahay madaxweyne lafta gareen sida aad hadda ummadda ugu shaqaynaysid hakal leexanin sidaasi ku wad waxaanu u saaraynaa heestiisi tala durugtay Oh, Marquisio, Darío, el Maila.
I'm the door to the world.